marlabaadka waxaynu u mahadnaqaynaa cidda markaa fulisay masaajidkan aynu caawa fadhino ee quruxdiisa markaa aynu arkayno oo ah marka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi una waqfiyey marka aabihii xaaji biixi cabdi xildiid ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa markaa waxay waqfiga in ilaahay subxaanahu watacaala waaqifka waqfiyey markaa muuse biixi cabdi in ilaahay miisaanka xasanaadka markaa u saaro nabigeenu salallahu calayhi wacala alihi wasalam sidaa sheekhu sheegayey markii uu madiine yimid masaajid inuu dhiso markiiba uu nabigu gudagalay calayhi salaatu wasalaam bal halkii uu ku soo yar hakaday ee magaalada duleedkeeda ahayd masjidu quba waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka aasaasay dhowrkii maalmood ama dhowrkii habeen oo halkaa ku hakaday waxaa caawa oo taariikhdu tahay 29kii jumaada alulaa 1403kii yani 19kii jumaada alulaa 1403kii taariikhda muslimiinta ee hijriga kuna beegan 23kii bishii 20aad 2020ka aynu halkan iyo xafladan aynu ku furaynaa masjid qiimo leh oo magaciisa la yaado masjid biixi oo uu dhisay oo uu waqfay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi isagoo u waqfay oo u niyooday inuu allah subxaanahu watacaala ka thawaabiyo waalidkii biixi cabdi xildiid raximahullah ilaahay u naxariiste ayaynu caawa halkan ku furaynaa oo dhismihiisu dhammaaday oo ku dhacay runtii xaafad aad iyo aad ugu baahnayd oo masaajidadu ay ka durugsanaayeen